in laga hortago waa arin inoo wada taala waana arin loo baahan yahay in dhamaanteen aan ka wada qayb qaadano runtii ma arko cid gaar inuu ku aadeysan tahay laakiin cid kasta oo maanta mas'uuliyad Soomaaliya ka haysa waa ku aadeysan tahay waayo meesha waxa la leeyahay waa ciyaal iyo waayeel iyo dumar iyo dadkeennii birmageedada ahayd anigu waxaan qabaa inaan barnaamijyada noocaas oo kale ah sidii xildhibaanada saaxiibada iga horreeyay ay ka hadleen inaan la siyaasadayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inagu ma lihin malaa'ig sidii maaragtay macsuum ah oo aan dembi ka dhici karin laakiin waa inaan wax wada qabanaa teeda kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma aha markii ay meesha yimaadeen dad inala mid ay ahaayeen ciidamo u gaaramay wadeen waxaa la rabaa ciidankii dib loo habeeyo waxaa la rabaa in laga qayb qaato siyaasadda lagu xakamayn karo masuubooyinkan dhacaya anigu waxaan arkaa 14-kiinaba la yaaban baa waxa dhacay 28-kii dadka la laayay marka dhowr mas-uul laga reebo waxay u badnaayeen dumar iyo ciyaal iyaguna anigu waxaan qabaa inaan mas-uuliyadda maantay dadka qaybtiis markay meelaha yimaadaan ama siyaasad laga hadlayo u gaara waxay yidhaahdaan kitaabkeenu ku dhaaranay kitaabkeenu ku dhaaranay waxa weeyaan kaasa kowka ah dhaartaanaynu dhaaranay waa inaan dalka wax u qabanaa eeda la leeyahay laba qof keliya la aadeynayaan aan iska dhaafno sababtoo ah innaga dhammaanteen ka xildhibaan ahaan howlkan inaan fadhino maaha waa inaan ka qayb qaadanaa difaaca waddanka waa inaynu dadaal ka galaa sidii masuubadan u dhammaan lahayd anigu midaasaan oran lahaa runtii meeshaan waxaan arkaa ama meediyada soomaalida dhowr qof oo xildhibaano ama dad kaloo mas-uuliyiinaba haysta inta badan ama mas-uuliyiin hore ahaa dhowrkaa qof waxay isku dayaan wax kasta oo dhacay inay siyaasadeeyaan ama shakhsiyaad gaar ay u saaraan anigu waxaan qabaa taasi inay khaldan tahay midda saxda waxa weeyaan cidda hadda mas-uuliyadda haysa waa inaynu dhammaanta inagu mas-uuliyaddan haynaa maaha labada qof oo buurta fadhiyaan hadda raggii qaybtii ka hadleen maaha 275 halkan fadhida oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo ka kooban 104 xubnood iyo inta iyaga kasoo dhex baxday oo golaha wasiirada ku jirta dhammaan mas-uuliyad baa shacabkan ka saaran soomaaliyeed waa inaan mas-uuliyadda qaadanaa iyo inaan iskula cararin ama shalay kii jooga inaan eedayn ama kii darhaa jooga inaan eedayn ama kan maanta jooga inaan eedayn anigu waxaan oran lahaa waxa saxda aan ka hadalo shuruucda loo baahan yahay in aan baaskarayno oo dadka soomaaliyeed u baahan yihiin oo hadda xildhibaanada iga horreysay sida sharciga argixisa la dirirko kale aana joojino dadka lagu soo qabsado dembiyada oo xildhibaanada qaybtood difaaca ka geliyaan aan joojino aan joojino inaynu waxaynu ka hadlaynay doraad waxaynu ka hadlaynay in kaararkii laga ayay xildhibaanada qaybtood inay kaarkii ay ku soo geliyan ama ay dhigi inay si saxa looga kontroolo waxaan joojino ciidamada amniga aan tixgelino dadkeennana aynu u shaqayno intaas aan oran lahaa salaam alaykum.